مدحونا سمالي لان يوبتي وهو قامنا يو اوكومير كو قارن بحي دقموين هوسي مادة قبل كامر ديشه حكومة دا سمالي لان اوكو اما ادا كسو سارتيسكو سعودكا حدودها سمالي لان كولان ودا تشيو كو سابسن قاب كيلوريس لا ودوين كبربورسن اي دقموين كاران يا عبدالعزيز وكنا عاي مقدشو بارلمان كسمالي او عدا قلبية دا كوميل مريي شرعيقا صحافة دا قدوميها دقمدا كحدا اومانتا حلوريجين سميي حبني سوغو جيرا وديال مدح دقميد كسو جيدا دقمدا ديلا اي قوبل كاودل وعباشا بلادن كموجي قدوميها جامعة دا عمود مناسبات لغو حسي موريد كنبيجي نسوبانا نحريسي نبدقلي كوركي آتاك او كدع دي مقالة دا نيروبي اي دالكا كينيا شير لغو بينيني واربحينا اي سوسارته هاي ادى نبت سوغي دا سوماليا اي نيسا او كدع دي مقالة دا قردو بنام بحل لغو وينيني دلشادة نبيجي نسوبانا او كدع دي مقالة دا قال كعيو سوقيا دا واوين اي مقالة دا بورمو او سيموغل لغة درامي سحر باركا كتيرا دالكا wararkii ugu dambeeyay caalamka daafiisa kala duwan qodobadii wararka Britain iyo xubinteena ciyaaraha qodobadaasi ku kala faafasan baa waxa go'do ku daawan doontaan warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toos ah idinkay iman doona studio-sa magaalada London warkana waxa xilligan isku diyaarinaya wariyaha Maxamed Cabdi Salaad TV balse intaas oo dhan koor ku soo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن ووناكسان داوذي الملكستو نقدا ونيسان كسو دوادا ورك الرويل تي في وسطو سيدين كغي مانا يستوديها مقالة دا لندن وركنا وحايد لا سعوسيد ونانيقو محمد عبد السرادة سيركة دوليس تهوذا سومالي لان ايامان تشير شرائد وكو قبتين مقالة دا هرقيسة عاسمة دا سومالي لان وحاوكا سوصاري قضبط سومالي لان ايقو تلقى الشي ان لغو حد دو سعودال كالدوان سومالي لان دادك wasiirka wasaaradda dowlista hawada ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka ka imaanaya gudaha waddanka Soomaaliya in ay ku soo galaan passport halka looga baahan yahay kuwa ku sugan gudaha Soomaaliland ee doonaya inay gaaraan gobolada Soomaaliyana in ay ka qaataan warqadaha go home-ka xarumaha loogu talagalay waxa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyeena Cayid Ruus wasiirka duulistiya hawada Soomaaliland mudane Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani iyo gaasimaha guud ee wasaaradaasi ayaa maray kula hadlayeen barxadda hore ee wasaaradda duulistiya hawada warfidiyeenada ayaa waxay ka hadleen baasaboorada iyo qaabka ay u qaabilaan dadka wadamada kale ka yimaada ee imanaya dalka Soomaaliland gaasimaha guud oo ugu horeyntii sharaxaya muhiimada kulankani xambaarsan yahay ayaa waxa uu yiri booqda inay sidooda u fuliyaan maan ku codsanayna anaguna ka wasaarad ahaan waa aad iyo aad baan runtii arintaa soo dhaweynayna waxa ku soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda oo inuu sheegi doono qodobadii iyo wixii ay soo saareen gudidii madaxweynuhu magacaabay aad iyo aad baan mahadsantahay geesta kale wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliland mudane Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani ayaa dhankiisa ku dheeraaday waxyaabaha ay soo saareen gudidii dhawaan uu madaxweynuhu magacaabay waxaan wiiray in ay dadka u dhashay dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay haystaan aqoonsi buuxa ama passport si ay uga soo degaan garoomada ama madaarada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ama uga soo galaan xuduudada kale ee dalku leeyahay waxaa laga hadlayaa madaar oo qura maaha waxaa laga hadlayaa haday bariga tahay iyo hadii ay tahay maxaan ku raadahay badaba waxaa laga doonayaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaan ku raadahay ka imanaya inuu maxaan ku raadahay haysto passport hadii aan la naftayn oo daayo qofka ka dhoofay garoomada Soomaaliland ee aan haysan passport waa inuu ka soo qaato xafiiska socdaalka waa waxa weeye qofka maanta Soomaaliya sirir Soomaaliya ee degan maanta Soomaaliland degan ee aan wax passport u haysta jirin ee oo la waxaan ka waan dhoofayaa inaan qabto maxaan ku dhahdaa dalkayga aan ku noqdo Soomaaliya aan qabto waxaa laga rabaa inuu immigration-ka Jamhuuriyadda Soomaaliland waraaq ka soo qaato go home oo aad markuu cadeeyo inuu ninkaasi yahay ama gabadhaasu ay tahay reer Soomaaliya waxaa qodobkaas loogu talagalay waxa weeye oo buddigu ah adduunyadana aan ka suurta gelin meel waxa weeye in aanu qof cidan la ciduu doona ha noqdo diyaarad raacaya aanu sidan wax aqoonsiyagaraysa ama ay ku soo kordhisay Jamhuuriyadda Soomaaliland unaam aanu filayeen inuu umadda Jamhuuriyadda Soomaaliland sugisay muddo dheer waa qodobada soo socda
أرين تدد كأي شيء بيجا أشر عدرة دو كتشو قد ذلك يقول هو الكتاريب ياش وحر يبني نقف أي شيء بيجا هي وذلك إسكسو قلو بلا فيزي عر بد يدل أنت بها هاتي في ساحة ذلك لوسو قل يوح حلقة بحين دونا مرنكا وجوه رئي أوقفكو جمهورية الصومالي لان كسو قليو يدو سيد جن الله بنيو سيد أكله في ساحة ذلك لوسو قل يو وحوقفكو كسو قاعدن كرا ذلك وكاي منيو السجا السجا مريا حفيز كصومالي لان وقفرن ذلكاس وحربن إن دتك ششيها اه ايان اسراهان ودالن جمهوريه سومااليلاند شرعي الدره كو جوغان دالكا لغا بلاابو بشه كوديده اي جانوري 2016 روح كاستا شرع روح كاستا و شرعي الدره كو جوغا جمهوريه سومااليلاند وا انو كغا بخو سودن عشا غودهود اما وا انو مدده غودهيده كقا كو قاطو ورقدا اوغولاشها ديغاشها دالكا مدده كديب هيدها امانكا اي اي ارينتاس خصوصيسو وحا كو واجبا اني قف كستا اني قفكا كساران دالكا جمهوريه سومااليلاند وحا لغا هادليا امر اي قبان صدن كا عيشو ماركو دمادو ciidamada immigrationka iyo ciidamada booliska iyo ciidamada sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland qof kasta oo bilaash sharci darro ku jooga dalkan sodon ka cisha haduu deg ku qaadan waayo warqada deganaanshaha sharci darrana uu dalka ku joogo in laga saaro dalka ayaa maxaan ku dhaadaa oo laga masaafuriyo ayaa maxaan ku dhaadaa ay dhigayaan go'aamadan laga bilaabo bisha kowdeeda January 16 ka go'aamada ka soo baxay xukuumadu waxay si rasmi ah u mamnuucayaan in goobaha ganacsiga sida hoteelada la seexdo xawaaladaha guryaha la kireeyo mucaaradada baabuurta iyo waxa la mid ah ay qofka u adeegaan ilaa ay si buuxda u hubiyaan suganaanshihiisa oo ay weydiiyaan aqoonsi uu qofkaas u leeyahay ama ID ha noqoto اما باسبورت ها نغطو اسلامر كانا اي نغل كرهبان اقوصيا قف لغا كرين كرا واما بحان كرا دا يهدو ديل يهي يهدو قري يهي يهدو بابور يهي ساقو عان اقوصيا اما باسبورت اما اي دي كلا وضان بحان كرا دا ياني چرين وعي دروس عبدالله اسماعيل برشيا تيفيق عالمي غاي رويال هرقيز madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta socdaal ay ugu kurgalayaan xaaladaha ay ku kala sugan yihiin waxa ay ku bixiyeen qaar ka mid ah gobolada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maradu Jeex deegaanadiisa kala duwan wariyeena Faisal Fifa ayaa warbixinta warka inoo diyaariyay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo wiliyan xubna ka mid ah golihiisa wasiirada xilibana ka tirsan labada aqal gole ee guurtida wakiilada marwada koobaad ee qaranka maareeyaha degada Berbera maayirka magaalada Berbera iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda BR Geeso oo wiliyan uqaal duqeyti wax garad ayaa saaka gaaray deegaanka hoosimada degmada Laaskeel oo inaan ka yareen 75 km dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Argeese caasimada Soomaaliland isla markaana deegaanka hoosimada gobolka Maradu Jeex madaxweynaha ay wafdigiisu markii ay gaareen deegaanadaasi waxay soo dhawayn tiran kala kulmeen dadweynaha tira badan oo goobtaasi diyaar u ahaa soo dhawaynta madaxweynaha ay wafdigiisa soo dhawaynta loo sameeyay madaxweynaha ay wafdigiisa ka soo koow waxay guda galeen awlihii shaqo ee saaka goobtaasi ugu jirmaadeen laasadeero waa deegaan hoosimada degmada Laaskeel waxaana halkaasi madaxweynuhu ka dhagax dhigay dhisma cusub oo yeelan doono dhaambiyood mafac fara badan ay ka kasbadaan shacbiga ku dhaqan deegaanada hoosimada degmada Laaskeel gudoomiye ku xigeenka gobolka Maradu Jeex gudoomiyaha degmada Laaskeel ganacsade Muuse Xirsi Kaahin Muuse Dalab oo deegaanka ka soo jeeda degmada Laaskeel ayaa iyaguna dhankooda erayo kooban ku cabiray ahmiyadda gaarka ee dhaamkani u yeelan doono bulshada ku dhaqan deegaanadan shuruuca bi xirkeed noo keentay madaxweynu waan kugu hambalyeynaa qaar kale badanna waan ku sugeynaa waxaan ku noolay meesha gubanka ah si ay biyaha noogu fadhiistaan madaxweynu aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa adiga iyo madaxdaada kaleba iyo nimanka imaaraadka ee mashruucayna siiyay iyo aad iyo dowladdaado ka doono ka soo dhameeyay labadiinaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa
wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay mashruucan wax weyn buu ka tari doonaa deegaankan xagga biyaha wuxuu wax ka tari doonaa biyaha Hargeysa wuxuu wax tari doonaa ceelashan laga qoday xunbu weyn ee la rabo in Hargeysa la gaarsiiyo waa mashruuc aad iyo aad wuxuu wax tari doonaa beeralayda hadii aanu nahay gobolka Saaxib waxaanu kaaga mahadcelinaynaa mashaariicda taariikhiga ah ee isla jooga ah ee intii aad siyaasadda ku soo jirtay aad gobolka ka dhistay gaar ahaan Saaxib waxaanu maanta halkan u nimi oo aanu joognaa degmada Laasgeel mashruuc weyn oo qaali ku ah dalka مشروع وين او دادكو اي انتفاع سن دوران مشروع عاسي او واح وين كتاري دورا ديگان كان ماانتا لغا سمين ايو ايا انتا لدرس كاهبا إلا هرقي سوا فعيا بيحران كاني مدحوين احمد محمد محمود سلايو ايا قنانت كي قوبتك هادا يساقونا قدهان بماهد نقبلاران او چيدي بلشادا كودا قان ديگانا دان هوسي ماهد داك مدى لازكيل اوستاك عريقي اني كاقو انتا يساق اي حكومة دي سبا كرو قادي دا اديگا قود ايو باحيين بلشوين تدن يرتا اي كنول ديگانا دا ميگا اي كاتيسان سومالي لان فرحاد واي باي تيوان تينا كسو قيب قلو حفلة دتن اين ما تال اين هالك محال اين سيقول نميد حم بويني مشروع عن قيمة هي قيالة الدلك يقبل كبا يقبل كمبا أهمية دوين وقفر ليها إن شاء الله تعالى إلى وحن كرتيننا إلى نكوجور يسنو وإنه نقضه من خير قبا ودلك يدد كبا أنفعه وأنا القاسي مدحوينا هي وفتجي هو جامني بشوين تكو دقني دجانا ذن هوسي ما ددك مدى لاسكيل أيو قسميين هدي مشرفين تاسي أولوغو ما موسي مسؤولين تطير ضبطن إساكا قوب تاسي كسو شرماضي وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تفيقا عالمي غرويل مقالة درقيسة Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen xeerka saxaafadda oo in muddo laga sugeeyay in baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan kaasi oo golaha wasiirada ay hore ugu gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliya warbixinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inoo soo dirtay wariyeena Deeqa Aadan kalfadhigii toddobaad kulankii 24aad ee isugu yimaadeen xilbanaanta baarlamaanka Soomaaliya waxa soo xadiray 141 xilbanaan waxana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari ku xigankiisa waxana baarlamaanka Soomaaliya kulankan uu ahaa mid aad loo sugeeyay iyadoo ugu horeen loo codeeyay xeerka saxaafadda dalka oo lagu dhaqayo waxana sidoo kale uu ahaa kulan ay aad u sugeeyeen dadka Soomaaliyeed codadka markay ay bilaabatay kadib ayaa waxa natiijadu ku dhawaaqay qaabkii loo codeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari min fadlakum ahsanakum ilaahay ka baqa aakhir waalid wa sara ummadan isku tirideeda iyo mashaakilkeed ad ku wadaan tidaay wacyiga hoos buu hooseeyaa wasaaradu waxaan ka codsanaynaa in saxafiyiinta ha ahaadaan kuwa madax bannaan ha ahaadaan kuwa websaydada kuwa kale إن الكورية وعي وذكر سوق على المسؤولية دنا أي قاتل ما أهم مسؤولية ديالهم واجي جامعة ذا عندك جنة ويري رين وحالة يجري أود أفراد ووربهت أود أمد وثن وبرلمان كأود شرع دجنتا أود فلنتا يأود كرسور كست هذا عالي لا يقارنه وها كفتن لون يجري أود أفراد لكن حتى نبي نقطة ما كان على يرد أهله لكن هذا واحد نقطة أودي إن إذا كدت كأد لمن كتان أد توسي كتان ولا ريال وأي برينا رمت الشجع بنت الخرافات كداي عدت بركة لما تكتب بيا وزير كورفافين تا حكومة فدرال كصومالية مدن ماريا وكهلا برلمان يا واحد أم هاد قلية لما جدي كسر شقية حركن وحنا كل الدردار ماي إن إيسي آده أتحقلي عن إسلام أركان اللوغو دقمو دمان بحض الصحافة دا صوماليا كورم أدك وآه بغل صدر يستقال ومهد سنتي رنتي سيدا أو شيغي حلبان عبدالساة حيركو حنفر إياينا سمينو حروسا أنكو اللطة شرينا وسيرة دا هير دولة فدرال يدبعا قدقا ورباهنتا إلا سمين دونو لكن ما قاو مراها ان انو خيركو افكتيف اهين هادان لا سمين حراساتكاس خيركو خليه هي قودوبو ايو ليه الى افرتن يو افرتن قودوب افرتن يو لبا قودوب ايو كا كوبان يا
أو وحفرية أو وحريبية سياسو دغن قالكو يه أو وحريبية أو وحفرية أو كل دغن قالي لكن سيدا الدستور كي حرر كبالله وسما يقضب هو كومية فافاهي يحر فافاهية أو أبل بلارية دغن قالكيس أيام سمين دونا دقاعدن أحمد رويل تي في مقدشو kulan wada tashay isugu yimaadeen wax garadka ku nool degmooyinka Kaaraan iyo Cabdi Casiis ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa looga wada arrisay sidii dib u dayactir loogu sameey lahaa degmooyinkaasi wadooyinka dhaxmara ee burbursan warbixinta warka waxa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya inooga soo dirtay wariyeena deeqa aadan kulankan oo isugu yimaadeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo dadka kala socday qabaha kala duwan bulshada ku dhaqan ama degan degmooyinka Cabdi Casiis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho kulanka oo ujeedadiisu ahayd qaabkii dadka degan labadaasi degmo ay uga kaasho lahaayeen isla markaana ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisida wadooyin muhiim ah oo dhexmara degmooyinka Kaaraan iyo Cabdi Casiis ee gobolka Banaadir mas'uuliyiinta ka hadashay goobta ayaa dhamaantood isku raacay qaabka wanaagsan ee la isaga kaashanayo dhisida wadooyin muhiim ah oo degmooyinkaasi dhexmara waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta oo ka hadla goobtaasi mid leeyahay wasaaradda midna sanxada midna ilaafaysiga iyo adan ila kala heebo oo haye himada qarna dibna la kala waxna igno heelaano meeshii si fiican loo gurtay lahaa qarab qarab iyo dan ahadan mid ka tan ah ma tan ah oo soo dhaacay tan ma tan ah oo waxdan ay ku maato waan roonya in la isku wada wado ay ku fiican shaqadeeda in la qaybiyo aniga hadda mabda'i ma waxa waay aniga dadka ma qabilay laakiin wax loo gooyo ku fiican yahay wax la gooyo aan shuruudta oo kale in dukaan guri shaay wal barwa qaado beer la isku xiro waxa wax la kulmaa ah in caasimada ay noocan ahaato ana kuna ahay dadku dhexnool meel aan ma isku dhigay dunida ah arab ee isbayn xayo oo bay amal dadku dhexnool kana daadinay ana misalaha inta meesha fadhido haday ku aan soo toob wadadaas iyo ka badan tan iska qof walba hadduu iska qaamo wuxuu qabo hayna baahay in go'aan qofku qaato iyo xisaab xoolaha dadka laga qaadayo tii la geynaya qabkee loo maamulaya iyo sidee loo in laakiin waxaan si darra ah in wadada halbowlaha waa isbitaal ka keysanay ee marka la fiiriyo dhanka waqooyiga magaalada waxaa moodaa habka ganacsiga guryaha dadka iyo bini'aadamka ku nolba inay xoogaa ka dambeeyaan caasimada Banaadir هذا هو معنى يا اسبيتال كاس ان وحنا سترا كروبدو ان هذيك ما كفورت ان هلي هل كل وحنا تقاوت كناي بدمده ورشيل انا جاي بدو فيها اوين كقرنك لحدني 4 كيلومتر سكني وحنا ليا ديغان كاس عبد تالو يا موقات يا بوربورك كم gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya mudane Gabeer oo ka hadlay munaasabada waxa uu sheegay in ganacsatadu qayb muhiim ah ay ka qaadanayaan qaabkii loo dhisi lahaa wadooyinkaas markaana gacan ay ka geysanayaan waxa uu ognaa in barii hore gudoomiyaha degmooyinka ay aad uga shaqeyn jireen inay wadooyinka ciid ku shubaan oo jidadka bixiyaan oo barii dunida aad u fara barnaamij kor ugu jira oo tuwaan lagu dirsaday wadooyin waaweyn oo ay soo baxeen waa horumar la gaaray maanta ilaa uu istaagay laamiga oo gudbo oo ilaado aan la iskaashan waxba wax bay koorayaan maanta marka stagekaasi joogtaa waana ku mahadnaynaa fikirkaas ganacsatadeenna iyo dadka shacabka meesha degana waa isla qaadanaynaa barnaamijkaas waxaa iyadana alxamdulilah laamiga laftigiisa cidda dhisaysanay soomaalita marka iyo dadkeedeeta awal laamiyada waxaa dhisi jiray kambani ajnabi abu adaya banaalamaha waysan jirinba waxa laami wadankan ku raaa wax laga qaban lahayn sida loo dhisa laami iyo qalabka lagu dhisi lahayna lama hayninba laakiin hadda tubiga dad anaas iyo bilowis waxna waa ka baranay waxna waa ka qaadnay aqoonna waa la yeelay hadda ila shirkada Soomaaliyeed oo dhisi kara laamiyada jira iyaga saar hadda la kaashan kara waana waxaan rabaa markaa inaan cadeeyo ee alhaaj
sidoo kale runtii xaq muusa wax badan oo ka soo jeeda dadka dhididooda aad u la socda laakiin haddii dadku sidoo kale doonaan waan la in baa xoogaa dhaqaaluhu sidoo kale haddii waa ka fiican yahay dadkuna wax qoray leeyihiin oo maxaa keeda berga xaajiga oo ku sheekaynaya waa bergaas banaanka tigado ah maanta tigad internationalka iyo airport international haysana inta hore waa dhanaa xooluhuna ma badi markaa fiirisa hal kilomitr lacagta lagu dhisay wax weyn maayo marka loo fiiriyo hadda waxa caalamka jira haddaan iskaashanana aada u dhabeertaa annaga marka anoo magaca rugta ganacsiga ku hadlaya khaasatan ganacsatada deegaanka ku badan ku hadlaya labaad waxaan rabaa inaan si dhab u caddeeyo inaan gacan ka geysanayno wadadaas i dhismeeda iyo dhaqaalaheeda badanoomaan adago oo loo yaqaan inay gacan adkaayeen hadda waxaan kugu bishaaraynaa inaysan gacan adkayn waxna ay bixin doonaan annagoo sii doonaan aan dhiibi doono lacagta ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa isagu soo xiray kulanka waxaana ugu mahadceliyay dhammaan ganacsatadii intii ballan qaadinay dhisayaan wadooyinka islamarkaana maamulka gobolka banaadir uu gacan ka geysanayo salaantaas kadib waqtigaa gabowsi ah laakiin runtii waxaa farxad ii ah maanta oon aada iyo aada ugu mahadcelinayaa labada gudoomiye degmo iyo tiimkooda iyo akhyaarta halkaan fardhay intii la abaabushay kulankan waxay mudahayn in loo mahadceliyo mahadcelintaas kadib kow anaga markaan xilka qabtay waxaan gudoomiyaasha ku tirtirsiiyey inay hoos u degaan oo dadweynaha ay dhex galaan oo ay dadku ay wax qabsadaan ay dadka farta ugu fiiqaan baahida markaas taaga ilayna waa lagu guuleeyey ilaa iyo hadda waxaan malaynaa dhowr degmo oo is abaabushay abaabulkoodana miro fiixan ayaa kasoo baxaya saad la socotiin roobkii hadda isdaba joogaay ee daay ee xooga badnaa waxay sababeen isu socodka magaalada dhan inuu istaagay wadooyinka in bay degeen waxaana sababay bulaacadihii ama meelihii beemareenka ahaa oo kulli ama la dhistay ama dhagxaanshuba lagu xiray ama labaatan kisaro lasoo qaataan qashinka laga bixin taas waxay sababtay biyo inay soco waayaan waxaa kaloo sababay burburka wadooyinka ku dhacay iyo godadka ka qodmay ayaa iyadana waxay sabtay inay biyo ceshadaan meeshaan hadda oo galabta aan ka hadlayno cabdicasiisa kaana udhexayso wadadan kawaan bari aado waxaan bilaash cumar waa fadhiyaa sagaashan iyo afar booyadood ayaan ka qaadno biyaha mar alle markii la qaadaayana biyaha roobaadan inta imaado marlabaad kusoo noqanaya markaasaa waxaa laga yaabaa intaasoo boqol oo kun inaan magaalada muqdisho kulligooda ogtin meelaa biyo kurin ma jirin booyadaha soo firay markaasaa lacag ku bixinaynay annagoo mararka qaar ku kaashanaynay ganacsatada toban kun oo la diray nagu caawiyaan biyaajaka sana konton doolana ku dirinaa yidhaahdeen inta dhiman annagaa bixinaynay biyaajaka sana boqol iyo konton doolana lagu qaadaya waa gara kartiin marka magaalada oo dhan culeysa ka jira waa dareemi kartiin waxaan garowsanay markaa haddii loo jiweeyo dhanka dayactirka wadooyinka inaan wax badan uga gudbi karno haddii aan iskaashanno oo aan gacmaha intaan jeebkayna iyo xooggayna iyo maaragta maskaxdayna haddaan isu geyno waa hula inaan wax qabsan karno nimaa la doona waana ordi rabin haddaan ordi tago dadka waa ka dheerayn karaa laakiin qoladaa laga karin uu halka degmooyinka cabdicasi kaana dadka degan waa hula hadday dheerayn tagaan inay wax qabsan karaan laakiin wax qabsadaa laga karin laakiin waxaan rabnaa masina dhan wax qabsada magaalada muqdisho runti haddaa rabti meesha ugu liidato waa waqooyiga muqdisho nuur male jid male isbitaal male ganacsi xooga male waxaa sababna waxay tahay waa ururaa gabayee gudoomiyaha ganacsiga haddii aan rabto inaan shaarica wadada saxa aada ka hadalno ama wadada guriga shaqaalaha ka baxday bakaara gashaa ka hadalno ama aan sodan ka hadalno waxaan leenahay nooja duuma ganacsatada laakiin maanta gabayee wuxuu noo dhex fadhiyaa cabdicasiisi kaanan wax ka degan yahay saasoo noo dhex fadhiya digaalka aan ka rabno marka
20 sano kadib ayaa waxa uu muuqataa in dadaal loogu jiro sidii loo dhisi lahaa burburkii dagaaladii sokeeyay ay ku burbureen wadooyinka Cabdi Axiis iyo sidoo kale Karaan ayaa waxay noqonaysaa mid ugu horeeyso ee looga arinsado deeqadin Axmed Royal TV Muqdisho kulan ballaaran oo isku yimaadeen qaar ka mid ah culimada oo diinka ku dhaqan magaalada Qardho iyo masuuliyiinta magaaladaasi Qardho ayaa waxa si weyn ay ugu beeniyeen hadal maalintii shalay ka soo baxay hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo ku aadan in halkaasi ay ka hawlgalaan qaar ka mid ah sheecada la sheegay inay soo gashay gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyeena Yaxye Nuur Muumin. Halkan aad u jeedaan daawadayaal waa hotel Gufur ee magaalada Qardho, waxana maanta lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen maamulka degmada kan gobolka waxgaradka magaalada Nabadoonada iyo maamulkii hore ee degmada Qardho. Laamaha amaanka ayaa sidoo kale shirkani qayb ka ahaa. Magaalada Qardho waxa maanta lagu qabtay shir lagu beeninayo warbixin dhawaan ay soo saartay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taasoo ku aadanayd in magaalada Qardho iyo gobollo kale ay ka mid tahay xarumaha saldhigga u ah dadka shiicada ah isla markaana lagu faafiyo madhabkaasi. Maamulka degmada kan gobolka, odayaasha deegaanka Nabadoonada, isu duwaha wasaaradda amniga ee gobolka Karkaar iyo qaybo ka mid ah dhalinyarada ayaa ka qayb galay. Dhammaan mas-uuliyiintii shirka ka qayb galay ayaa waxa ay wax kama jiraan ku tilmaameen hadalkan ka soo yeeray hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Arrintan ayay sheegeen inay tahay mid lagu degdegay una baahnayd ka fiirsasho, iyagoo wana dhankooda ballan qaaday inay dabagal ku sameyn doonaan. Hay'adda NISA ay ku sheegtay magaalada Qardho in la ay ku nool yihiin ama laga fidiyo mabda shiicada. Arintaas waxaan u leenahay ma aha wax raad iyo sal midna leh. Qardho waxa weeye waa magaalo central ku taal oo magaalo muhiim ah oo ay ku nool yihiin dad muslimiina. Waxay sameeyaan dabagal, waxay bixiyaan warbixino hor dhaca iyo mid dhaxtaara iyo mid ugu dambeysa warbixintan hor dhaca oo hadda timid adinka war hore ma uga haysay waxaasa ma la hadashayeen oo ma dhahdeen maxaa keenay sababtaan hadaysa waxa ku jira anagu wax wara aan ku hayna ma jirto xog badan baa raadin oo anagu budlaan baan u nahay xog budlaan baa raadinay qaybaha kala duwan ee amniga arintaasna waxaan loo cadaatay in ay wax ka jira aysan jirin budlaana wax ay ka ogtahay aysan jirin dabagal ma sameyn doontaan arintaas aad ku sii xabajinaysaa anagu arinta ka harimeyno ilaa meesha ugu dambeysa waxaan rabnaa inaan la gaarno oo dabagal dhaba lagu sameeyo oo anagoo dowladda la kaashanayna budlaan waxaan rabnaa in meesha ay ka timi ilaa la ogaado aan laga harin haddii aan la yiraahdo fariinta NISA u direyna waxa weeyaan inay ka fiirsato waxyaalaha ay qoreyso oo waxa ay sheegayso ay noqdaan wax cad haddii in lagu helaan
hadina ugu hadab gaadana qaadayna annagu marka arintaa waxaan u arkaynaa doolaalo iyo maag ka yimi hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo annagu haday magaalada qardho maamul gobol bay ka tirsan tahay dawladda Puntland bay ka tirsan tahay hadii ay jiraan waxyaabaha la sheegayo waxay ahayd in la soo maro dariiqa toosan oo albaabka laga soo galo guri albaabka laga soo galaayo dariishada laga soo boodo arintan ma jirto miyaa adiga ka siyaasi ahaan ku adkaysanaysa annagu arintaas iyada ah xog ogaal baan u nahay magaaladayada maamulka degmada waa maqlaysay xog ogaal baan u nahay waa baarnay arintaa wax sal iyo raad ah oo aan ku hayna ma jirto marka shiic qarna ma joogto mana joogi doonto xamar yar waxa la sheegayaa xamar waa meel badweynaha wax kastaaba waxa weeye lagu qoosi karo laakiin qardho maaha badweyn wax kasta lagu qoosi karo dadka degan Puntland Soomaali inteeda badan dadka Puntland degan qardho degan waa dad ehelsuna waa ehelsuna weeye waa dad nabigooda iyo diintooda islaamka haysta waa dad diidan shiicanimada iyo dhamaan waxyaabo xirafka oo diidan weeye oo ka soo yeertay maamulka hay'adda nabad sugidda qaranka ee NISA lagu magacaabo taasoo ka sameysay arin la oran karo runtii waa meel ka dhac qardho waxay ka mid tahay Puntland waxaan xiriir la sameeyay dhamaan hay'adaha Puntland wasaaradda abniga oo wasiirka wasaaradda aan la hadlay mudane Cabdixiirse Cali Qarjab taasoo ay aanu kaga jawaabayno si xoog leh oo carar aan uga jawaabayno inaan deegaanka Puntland guud ahaan gaar ahaan degmada qardhood aysan joogin shiico sirdoonka haddii dawladda federaalka ahi dawladeenii weeye dalka oo dhan bay madax u tahay sirdoonka waxaanu ka malaynaynaa liibaan hadii shar jiruhu xagayaga wax ku liqaansan yihiin inuu isagu noo soo sheego oo waxyaalaha aan fiicneyn isagu dalka u soo sheego sidaa darteed waxaan malaynayaaba hadii wax jiraan in loo soo sheegi lahaa sidaa darteed ma qabno oo ma jiraan haddii waxas meesha ka yimaadeen waxaan malaynayaa iyaga laga rabaa hay'adda sirtoonka ee Soomaaliya midda labaad waxaan maamulka Puntland la socodsiinayna in arintaas xamar ka timi la daba galo oo war xutubay shiilka kulankii maanta ka dhacay hotel Gufre ee magaalada Qardho ay ka qayb galeen maamulka degmada iyo gobolka waxgaradka magaalada Nabadoonada iyo sidoo kale masuuliyiin hore xilal uga soo qabtay degmada ayaa waxa uu ku soo gabagabeeyay jawi aad u sareeya Yahya Nuur Muumin telefishinka caalamiga ah Royal magaalada Qardho xarunta Karkaar munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha cusub ee dhawaan u soo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmadaasi Kaxda ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya warbixinta warkaasi waxa ay noo sii faahfaahinay wariyaheena nooga soo warama magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya Cabdul Qadir Kismaayo munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudugga saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ahayd mid gudoomiye cusub lagu soo magacaabay degmada Kaxda ayaa waxa ahayd mid xilka looga wareegay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdikaamil Macalle Shukri oo ahaa gudoomiye hore ee degmada Kaxda Cabdikaamil Macalle Shukri gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in wax weyn ka bedelay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir tan iyo waqtigii uu xilka la wareegay waxa uu sheegay in waqtigaasi aysan jirin wadooyin ay isu maraan bulshada isbaarooyin ay yeelan gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir balse dadaal dheeraad ah uu sameeyay ayuu suuragashay inuu ka takhaluso jakabontiyadaasi yaalay gudaha degmada Kaxda oo lagu dhibaateynayay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada waxauna sheegay inuu dhisay wadooyinka muhiimka ah oo ay u baahnaayeen bulshada oo ay ka mid tahay wadada hadda laga soo galay xoolsh oo ay ka mid tahay wadada liiqliiqato oo ay ka mid tahay wadadan hadda aan marayna hadda u saarnaa carrakaawada ay saaran tahay oo aan dhamaystirnay oo ay ka mid tahay midda marto jidkaas kore ee cadaan oo ayadana 30 km ah 30 mitir ah balaceedu u yahay ilaa iyo waxaan kaloon sameeyay jid isku xiraayo sifaynta patroolka iyo degmada Kaxda inta u dhaxayso jid sameynayo isku xiraayo ayaanu sameynay taasi waxay ahayd tallaabooyinka ugu horeeyay aanu ka bilownay inaanu furno jidad maxay yeelay meel aan jid lahayn ma nolol kama suurtoobayso intaasi markay noo suurta gashay ilaahay fadligiisa waxaa kale oo noogu xigay in maamulka gobolka Banaadir barnaamijkiisa ahaa dhisa dalkaaga iyo mashruuciyaha danta guud inayna loogu sameeyay xarunta hadda degmada aan joogno
وحان قدها السوق نالك صولر كهذا سومريني انت صورنا وحيقب سومين وإلى يفضل جيسيا حلقي أنجوني أنا جا مامل كيجا وحابي ناقب سومي وحكم ده سمين تاينا سمينه بقابع عفمات وهاي كم تا MCG هاي كم ديهن وحكم ده وحابي ناقب سومي حرمت هذا دقمده هذا أنجوني إن أنا نصي هرمرينه وصير هذا كيسان وحكوش ره هذا وح شنقرة أيه وحواي ومطار مطار كاسيدت كديجان كأ أيه عم تودي كجيسي أيه أيه سمايستي ودمي كحيان كأدن كأرمها سياسة دائما مملكة قبل كبنادر محمد أحمد يلوها وهالك سكها الله يروح وبلادن أسود جذي قدميها عصب أدم هذا كحلا وحور الشيء إنه يهاي نحل كيس كصبيح كراء أسود وين إن هدانا مملكة قبل كبنادر وحربنا مملكة عصب أدم هذا إنه لي ما أدري سيد هذا ومامل فيه هراشة جبا هرمر وشعب كان دجمدا دجن وكهرمرين عايو وحياله اللي سوى شيء قطن وشقولين هاي السعودية دجمدا كسعوديين وطبعا يستغلوا كهربا أنا من قبل كنت أقولنا هجرب في سنة سجدونا وحربا هنا نم هذا علي مامل فيه هرا دجمدا دميها دجمدا سيد الروح ذا بنات إيه وناك سنين المددي ودقمنا جوا ودقمنا بعد هنا أي قدوميها عصبه إيه دقمنا كذا عبد اللطيف أو قبل قبل يهلك عسك هاللي أي واحد وشجعين هالكيس أو كسي ود الدونه خلا هلا إيد مضي وحوار قعد صدي برشة كورة عن دقمنا كذا إن يقرب استعجان إسلامك أنا أي كلا شقيان لنك أبني جاء ما أنت دقمنا ماشي مرايسو ملك في عن برجيني أبريني هيكسته وأن جرسي أنا إذا كاشنة لما شعبينا دقين كنول وحنا أوبلن قاضي مامل كي يجهري يمامل كي كسي هري لما هرمرة ذي كتجين يحيابي كتامين ويرجلي واي إن عندما يستر الله لنا إمال قرشيال عصب هرمرين دقمة جرسيني لما دقموين كأيجو إني قلا لما أنتين هذا وما سنتين أني هدف كي يوجه الرأي وحويان أن حوج صار الدولة مركان ما ملك ما أنت عن لوري كذب إن أمني أن حوج صاره وحن كله حوج صار الدولة سيدي يقولي يلا لهيك لونا ده ما يصير لها ودوين كأساس كوا هل بولها كوا نلاش ديجان كده degmada kaxdaya waxa ay kamid tahay 17 ka degmada gobolka banaadir waxa uu noqonayaa gudoomiyaha cusub ee maanta loo soo magacaabay gudoomiyaha saddexaad oo ay la degmada kaxdaya gobolka banaadir abdul qadir macalin ahmed ah abdul qadir kismaayo royal tv muqdisho wadayaal wax garad iyo aqooniyahaana ka soo jeeda gobolka awdal oo shir jiraayid maanta ku qabtay magaalada hargeysa ee caasimada somaliland ayaa eedeyn kulul waxay ugu jeediyeen gudoomiyaha jaamacadda amood warbixinta warkana waxay noo sii faahfaahinaya wariyeena Faisal FIFA Hubna kamida salaadinta uqaasha wax garadka ee sidoo kale dhalinyarada deegaanka soo jeeda degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa kulanay isugu yimaadeen hoteelka Arwanaag ee magaalada waxay aad culus u jeediyeen gudoomiyaha jaamacadda Amud Professor Saleeban Ahmed Guuleed oo ay ku eedeeyeen in habka baxsan sharciyada dalka uu xidhay Cabdiraxmaan Shideed waxaana sidoo kale fariin u direen xukuumadda iyagoon ugu baaqay inay ka qayb qaadato soo deynta Cabdiraxmaan Shideed شركين شرايدا ما أنت قبلني وحكو سب سنة هاي عبد الحرق عبد الرحمن الشدة إيه شرع الدر هذا مركه هو حوي شرع الدر هذا عسي سلابان وحن ولا لنا شرع يعني إنك موينا واحد بروفيسور كوت هاي أودي يعني أمد كهذا دم ريسا شرع جوي يعني هداد شرع كوي عطو أود حقوق ده إيه جوي ده دتك ده الجامعات ده يدتك ودن ككلاله أهان ميسد بروفيسور أحان ميسد أقوينيحن أدقو مانت أقوينيحن كي سمال لان أحا واعب إناد إنا يرقو تدكي ميشا أدقو تميد إيه أدقو حقي لحيد إناد مانتا أما أدجيلو درتو أما أدكو نباتيسو أود وح حسوق للا أمدي كولا كعدو مانتا ميهيد بروفيسيري برعاد بات هاي برعاد نمو وما في عنا نكو هدو أقوينيحن يحي أقوينيو دكي كوحيقو إنا ما توحن كايجيني الصوماليلان أها تبرف السيركي وجو سرية وجو ونعكسنا وجونا وقنت ونعكسنا
جامعه بوره من دادو مليهدي سومالان باله سومالان ها هاته غوبلكا اودل ددكا كولا دغانا دي وي كولا ليهينو waxay mudan tahay jaamacadda sharaf iyo wanaag inaan kuuna shaqeyno anigoo ah oqaashi aqalada Soomaaliland kamida beesha reer nuurka waxaan leenahay waxa aad ku kacday waxyaala aan nin oqoon laho professor lagu sheegaya ku kacan ee waxyaalahi dadka burcadii ku kacay ayaad ku kacday ina ka yarna waxaan leenahay dawladda Soomaaliland iyo dadka cadaalada ilaaliya iyo wixii oqoon yahay Soomaalilandi إن أي يعني نكاسي وحاو كلك عيا وح عدالة دراتها هاي إن لا إيوه شركة شرائد يا المنطقة ونوح الدواء صلاة شركة شرائد يا قبتين وضيا شدقنك إن مالنتي هوري إن كان ليرا عبد الرحمن شيدا لغو حري مقالة دبورة ما حري قاسو أه أن لو مرين سفا شرعيا أو أه حق درو وحن مركاو شيغن نيكا ليرا سليوان أرن كاو عادي استي فو شحون لي ee maatalayska ah ee uu nimankaasi iyo macnaa waxan ku dhahay xaqi ay ku lahaayeen iyo xuquuqdi ay ku lahaayeen jaamacadda luusaday ee guriyahoodii luusaday ee ugu daray dagaalka inaan dul qaadan doonin hadii ilaahay yiraahdo imiga wixii ka dambeeyana inaan anagu maanta hadalbay ku eegtahay waxa way ay ficil isu bedeli doonto waxaan u sheegaynaa dawladda Soomaaliland iyo xuquuqda insaanka iyo wax garadkaba arintaa inay dhex galaan isla markaana macnaa waxaan ku dhimaagtay arrikaasi dib loo eego oo halkii uu lahaa la mariyo oo xaq uu mudan yahay la mariyo waayo maaha in lagu tunto xuquuqda dadka masaakiinta ee jilicsan ya Cabdiraxmaan loo cadaalad sameeyo xukuumadda iyo maxkamada gobolku ay cadaalad ka qaada arrinkaasi waxna aad iyo aad ugu codsanaynaa wax garadka iyo waayeelka gobolka Awdal in arrinka si dib loo weegaan si ay ku jirto aqoon oo weegaan si ay tinimo ku jirto weegaan hadii ay arrinka la eeg waayo arrinka waxa ka soo socda talaabo aad foolxun oo cawaaqibkeedu mudan doota Cabdiraxmaan oo waftuunaan maayo saleeban oo xidhan maayo waayo kaga ma baar weyna gobolka Cabdiraxmaan saleeban kaga ma baar weyna walaal ixtiraamaya saleeban waxaan halkan ka hadlayaa aan miiriyaha inaan u marino dawladda Soomaaliland gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha gudoomiyaha gobolka Awdal gudoomiyaha jaamacadda Camuud oday dhaqameedyada gobolka iyo culimada diinka gobolka iyo wixii cadaalada u ehela maxkamadda gobolka in xurriyadiisa loo sii daayo Cabdiraxmaan Shida Axmed Warsame oo ku xiran ay lala caadeystay in mar walba lagu xiro magaalada Buurama ninkaasoo nin dhalinyaro ah oo abaalgud halkii uga lahaa jaamacadda wax weyn ka soo qabtay waqtigii dagaalkii ahliga jaamacadda ninkii soo badbaadiyay ahaa Reeshida Bile dhammaantoodba Reeshida Axmed Warsame badbaadiyay jaamacadda habeen iyo maalinba u jeeday maalintii ay dhaqaaqday ama abuurantay jaamacadda Buurama ay ka soo baxdayna guryihii lagu dhigi jiray magaalada Buurama inay ka korto ku wareejiye furayaashii iyo jaamacaddo kaamila la oran jiray markii hore secondary Camuud maantana noqotay jaamacadda Camuud halkii looga abaalgudi lahaa ina kaasi iyo reerka waxaa lala caadeystay in la ciqaabo beertoodii guryihii ay lahaayeen guryihii ay ku dhasheen ee iskuulka lahaa ay ku koreen ay ku dhasheen ay jaamacadda ku soo badbaadiyeen in laga qaado la xiro mar hore wuxuu xidhnaa 4 maalmood buu xidhnaa warqad baa la qoray waxa la yiri waxa kuma haysano oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Royal magaalada Dargeysa isku soo bax ballaaran oo lagu xusay xuska dhalashada nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa waxa isku soo baxay culimada diinka iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxaana dadweynahaasi ay si weyn u xuseen sanadkan xuska suubanaheena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa warbixinta warkaasi nooga soo diyaariyay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya wariyaheena Cabdi Samad Xaliye iyadoo guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah caalamka Islaamka si isku mid ah looga xusay dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee
ayaa waxa si la mid ah looga weynayay dhalashada Nabi Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya. Munaasibado iyo xusas kala duwan ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Nairobi iyadoo ay ka qayb qaateen xusaskaasi bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Isli iyo qoomiyadaha kale ee Islaamka ah ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Madasha ay ka dhacaysay munaasibadu ayaa waxa ka soo qayb galay culimada diinka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a, haween dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasibadu ayaa waxa boqolaal dhalinyaro ah ay socdaal ku mareen wadooyinka waaweyn ee xaafadda Isli. Rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam sida culimada xufaad ay yidhaahdeen, xafladiisa oo la dhigay waxa ay tusinaysaa rasuulka maxabadiisa sallallahu alayhi wa sallam, waxay tusinaysaa tacdiimka rasuulka sallallahu alayhi wa sallam, waxay tusinaysaa shukrillaahi calaa maa manna min ijaadi rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam alladii arsalahu raxmata lilcaalamiin. Ku shukrin lagu shukrinayo rasuulka sallallahu alayhi wa sallam mannaysiga ilaahay uu inagu galladaystay oo caalamkan ku galladaystay kaasoo isagoo raxmada u diray. Isoo imaatinkeennan iyo bannaanbaxan aan soo bannaanbaxayno iyo xusidda aanu xusayno dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam ma aha oo keliya macaansi iyo ku raaxaysi aanu ku raaxaysanayno siirada xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalam, istijlaab soo jiidasha aanu soo jiidanayno maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ridihiisa liyakuuna sababan ilaa ridallaahi alakbar, inay taa inoogu sabab noqoto ridaha ilaahay ee weyn subxaanahu wa tacaala. Mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in habka loo dhigayo iyo maxabada ay ummaddiisa muxibiinta ee u hayaan ay sii kordhayso oo sii ziyaadayso oo dadka arrinkaa u cishqisan ee jecel ee qalbiga ku hayo ee u kalbanaan had iyo jeer ay sii kordhayaan. Dadka muslimiinta dhammaantood gaar ahaan dadka ku nool geeska Afrika, in aan iskaga harno ama laga haro ama ay ka haraan dhammaantood fikrigaas xagjignimada ah ee dhibaatada weyn u geystay ee waxaad ogtihiin dhaxal siiyey. Waxaan nahay annagu Ahlu Sunna wal Jamaaca, manhajkayagu waxa weeye qof ahlul qibla ah in aanan ku gaalnimo xugmin. Munaasibadaha lagu xusayo nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa socon doona tan iyo inta aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Mawliid. Cabdisamad Cali Xasan Xalliye, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Nairobi. Sidoo kalena isku soo bax ballaaran oo lagu xusayay nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug State. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyaheena Safiya Sheekh Cali. Nabiyow ninkii salliga aqriya sayre gudbe sarihi jamaad la galsha dul siyaaradaada yima. Banaan baxaan oo ahaa mid lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee sanad kasta marka la gaaro bisha Mawlid lagu qabto caalamka Islaam ayaa maanta waxaa si weyn loogu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo agaasimay isku soo baxaan culimada diinka Ahlus Sunna wal Jamaaca reer Galmudug, waxaana munaasabada weyneynta ka soo qayb galay xubno ka tirsan baraha wasiirada Galmudug. Banaan baxayaasha ayaa socod lugta ku maray wadooyinka magaalada Gaalkacyo oo ugu dambeyn ku soo aruuray farxadda ciidda sheekalka dahaba. Banaan baxa ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada ardayda wax ka barata Gaalkacyo, waxaana munaasabada weyneynta culimada diinka ka soo jeediyeen qasiido iyo nabacmaana ayagoona culimada diinku ka hadlay weyneynta dhalashada nabigeena Maxamed. yabiitu yilgaafi janbahu can firaashi, hamiinkii nebigu waa bar yahay asagoon seexanayna gogosha macnaa dhinaciisa kor uga qaaday ilaa waqtigii istafqalat bilkaafiriina almadaajicu, dadka kaafiriinta hogaalada makaanu jiifku markuu ku cuslaado oo caawdhan say sariirta ugu dangeegaan ay macnaa ku daalaan, nebigu asagu ma seexan jirin, tahajud iyo daaca ilaahay ayuu wadi jiray. Marka sidaasay saxaabadu nebiga u ammaaneen, markaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina akhan lakum laa yaquulu rafad,
walaalkii wuxuu yiri Cabdullaah ibn Rawaha wax fuxsiya kuma hadlin bii warka uu ku hadlay war xaq ah wanaagsan weeyaa amaanti in macnaa nabiga aqwaashisi afcaashisi awaamirtiisa in la qaato weey aha wixii nabiga qowl iyo ficil iyo awaamirti in la qaato oo lagu amal faro weeye wuxuu nahayay in laga haro weeye maxabada rasuulka calaamadeedu kamid tahay haduu nabigu noolaa iyo haduu dhintayna tacdiimka iyo weynayntaas waa leeyahay waddadiisi aan raacno sidii ilaahay yidhi laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ku leedihiin dayasho wanaagsan ajiibo maxabada nabiga ilahay noo sii siyaadiyo haddii ilaahay ku roon yahay wax lagu farxo baa maanta meesha ka muuqdee sanad walba waqti walba ugu dambeyntii wasiirka amniga galmudug cismaan ciise nuur taardhuleed ayaa qodba dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey xoogaa xanaa jirtay la yidhi galmudug ama maamulka cusub ictifaalka nebiga iyo arimahaaskama qayb galo waxaan rabnaa inaan cadaydno ka maamulahaan inaan u taagannahay habeen iyo maalin inaan qadiyadan ama xuskan ama mawliidkan hormuud u nahay haddii ilaahaydmo waxaan doonaynaa annagu ka maamulahaa inaan caddayno in doorkeennu yahay ama shacabka galmudugu dhammaantoodba in maalintani u tahay maalin qiimo leh ayna u taagan yihiin inay culimmadooda uga dambeeyaan kuna garab istaagaan waxaa laala waxay awoodaan way jiraan dad iyo shakhsiyaad aaminsan oon ku qanacsanayn ma xaqirayno laakiin qudhooda waxaan rabnaa inaan la fadhiisano ku qanacino kuna daaweyno waxaa laala waxay rabaan aniga ka wasiirahaan hadda idinla hadlaya waxaan diyaar u ahay haddii xilka aan hayo cid naga maqani ku raalli garoobayso inaan uga kacan diyaar u ahay warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen royal tv xaruntiisa magaalada london warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo maxamed cabdisalaada intaan warkan warka xiga ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu